golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta aqalka sare isla mar ahaantaana uu garwadeen ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee aqalka sare Senator Shucayb ayaa xildhibaanada aqalka sare waxay barbilowgay horeba cod gacantaaga ku ansixiyeen hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo maraya akhriintiisa saddexaad isla markaana maalmo tagay dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada aqalka sare ansixinta kadib waxaa kelmad mahadnaq ah goobta ka jeediyey wasiirka dawladda wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan xaga isagoo uga mahadceliyey labada gole ee baarlamaanka sidii wanaagsaneed ay turxan bixinta ugu sameeyeen hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada maantana ay meelmariyeen golaha aqalka sare wixii iminka ka dambeeyana uu carabka ku dhuftay inuu u gudbayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo qalinka dambe ee saxiixa hindi sharciyeedka kadibna faafin lagu soo sameyn doono. waxaan aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh aad u ansixisay sharcigan oo runtii muhiim u ah dagaalka aanu kula jirno argagixisada. sharcigan wuxuu iswaafajinayaa laba arrimood oo aada muhiim u ah: in dembiilaha la qabto, qofka muwaadinkiina nabad galo. sharcigani cidda keliya u taabanaya ama uu toos u abaaraya waa muxuu ahaa argagixisada ay caalamkuna u aqoonsan tahay argagixisada ee daacish iyo al-shabaab iyo al-qaacida. sidii aan khudbadii maalintii dhowteed ku sheegayna, haddii la rabo waxaan cidda ahayn in la asteeyo ama argagixisada lagu darana, wasaaradda amniga oo la kaashanaysa hay-adaheeda u xilsaaran amniga ayaa u gudbin doonta golaha wasiirada, saasaana lagu asteyn doonaa. marka aad baan diga mahad celinayaa maalmahan. waxaan ka mid noqday senatarada, waana ku faraxsanahay inaan sharciyo badan niikeenan qayb indhigan mid aan noqday senatarradana iminka wajiyadooda inta badan iyo magacyadoodaba aan wada qaanan, waan ku faraxsanahay. waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida gaashaandhiga iyo amniga oo runtii juhdi badan geliyey shuruucda ay wasaaraddu u soo gudbisay sidaa golahan uga gudbi lahaayeen, oo iyaga la-aantood inta badan ama kaambiin ha ahaato ama ciddii wax qabta ka dhaadhicintiisa ha ahaato annagana noo yeedhayay marka ay waxay garan waayaan ama ay fahmi waayaan oo muxuu ahaa sharciyaqaanada iyo annagu baanu imanaynay. aada baan ugu baxanay. waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdii aanu keenoo dhan u ansixiyey. jasaakum allah khayr. intaa kadib senatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa u gudbay ajendayaasha kale ee fadhiga golaha aqalka sare oo qayb ka ahaa dhegeysiga sharciga kaluumeysiga oo ay soo diyaarisay wasaaradda kaluumeysiga iyo kheyraadka buluugga, isla markaana ay ka dhegeysteen wasiirka wasaaraddaasi. wixii intaa xigay senatarada aqalka sare ayaa dood adag ka yeeshay akhrinta labaad hindi sharciyeedka kaydinta xogta dadweynaha, iyadoo senatarada qaarkood wax ka bedel iyo aare kala duwan halkaa ka dhiibtay. system iyo meel lagu kaydiyo xogta ama deetada dalku uu leeyahay oo aan ankii access ayna u lahayn wasaaraddu, wasaaradaha iyo xafiiska lagu shubi karo meel si loogaga soo baxo markii loo baahdo. marka sharcigan waxaad moodaa inuu arrimahaas daboolayo. runtiina waa sharci aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa dhismihiisa. waxa un muhiim ah in aynu isla ogaano qiimaha ay leedahay. in muwaadinka gurigiisa iyo xogtiisa iyo waxyaabaha asaga khaas ku ah in la ilaaliyo ay waajib tahay shuruucdii fara badan oo aan soo marinay ee midka maanta la mariyay kadib naftiisa ku jiro waxyaabaha loo ogol yahay marka dowladda markii ay xaalad jirto iyadoo fiirinaysa duruufo gaara ay u baahan tahay inay hesho go-aan maxkamadeed oo ogolaasho ah si arrimahaas wax looga qabto. xogta maanta ka hadlaynana, haddii xogta badi isgaarsiinta iyo arrimaha shaqsiga uu leeyahay la xiriirta waay. marka waxaan arkay markaan fiiriyey sharciga guud ahaan si fiican buu qoran yahay, laakiin dadka ka mid noqonaya xubnaha guddiga waa dad fara badan
oo wasaarada isgaarsiinta ka imaanayo ganacsiga ka imaanayo wasaarad bulshada xafiiska garyaqaanka guud maareeyaha guud adi shaqaal xubnood waxaana la yiri qaar ka mid ah waxay ku shaqeynayaan part time yaani full time ma noqonayaan iyo maartay dadka muwaadiniinta xuquuqtooda wadan maaha dunidu waxa ku macaamilaysaa in la iska ilaaliyo dadawga soo galeyntiga in la iska ilaaliyo oo la kala saaro dadka muwaadiniinta iyo dadka aan muwaadiniinta ahayn marka haddaan jirin meel aad ku keydsato inaad oran karayso faamil hebel intaas oo qofku kooban yahay dadkiisu waa intaas intaas oo maaratay saas uu kala duwan yahay rag iyo dumar dee cid kasta quusan xukuum dhumanaysa Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها